Somaliland shirkadaas waxa waxa tiray waxa ka caawinaysa in Somaliland maalgelin caalami ah hesho sida sharciyada Somaliland dhigeena hay'ad marka la sameeyo dawladdu leedahay waa in baarlamaanka loo geeyo maxaad baarlamaanka loo geeyo marka insha Allah labada wax rajaynaa sanadkan in la bilaabo oo waba la bilaabayba oo dhinacii ma taqaan farsamada design ka sax dikadana waa la dhameeyay dhinaca design ka frizion kana waxaana waa la wadaa xagga marka timaado dhismaha insha Allah oo sidii markii horeba sheegay wax rajaynaa ilaa September inuu dhismuhu bilaabo arrinka jidkiisu uu ka duwan yahay heshiis kun lamida dekedda barbaro kale dowladda Jibuuti waxa la sheegay inay saami Itoobiya ka sii doonto dekeddeeda arrintaasi maanay wax saamayn kuma muuqataa saamayn ay ku yeelan doonto dekedda barbaro iyo heshiiskiisa wallahi diyaarsan waxa markii hore waan soo dhaweynaa dimuqraadiyad kastoo ka dhacda geeska Afrika ka dhacda hadii Buudaan ka dhacdana waa soo dhaweynaa wadana jaarnaa weeye laakiin inuu Morgan uu ku hamiyo inuu noqdo madaxweynaha Puntland waanu jaarnaa runtii waa nasiib darro waayo waxa loo baahan yahay qof markaad magacaabanayso dooranayso khaasatan xilli intaan leeg marka loo dooranayo deban in la eego taariikhdiisa ma haddii uu baarfumaysan uu dhibaato geystay Morgan waa wax xaqiiqo la hayo weeyo qoran weeyo runtii qoran weeyo dadka reer Soomaaliland ay wax ilaawi karaan runtii ma waa nasiib darro waxa jirta dawladda Britain waxa weeyaan dawladda Soomaaliland muddo dheer xiriirka la lahayd isla markaana ay mar walba tilmaami jireen in ay qoysiga Soomaaliland lobbying kala sameeyaan dad badan oo khubarayo arrimaha siyaasadda aad ugu taxaddaraya oo aqoon ugu leh waxay sheegaan in dawladda Ingiriiska iyo dawladaha waaweyn ee Yurub ay ka muhiimsan yihiin in arrimaha Soomaaliland lagala hadlo dalalka madaxda oo ay inaad looma baahnayn ba in Ingiriiska ay muhiimadda ninka kala siiyo in la siiyo dalalka jaarka arrintaas ma ku muuqataa wallahi miday madaxweyne inuu leenahay inuu reer wasiir khaarijiga yahay gamigeey waxa weeyaan kasoo baxay shaqada wasiir khaarijnimada sax laakiin ku hamidan mar mustaqbalka abaad tan ku tala jirtaa inaad mar uun aad wadanka kaalmo caas ka qaadato